Dhammaan kusoodhawaada qodobada warka Africa Cable TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Johar. Warka haddii uu baraale ka noqdo waxaa idinla soo siinaysa anigoo ah Xamdi Awkar Xasan Xamdidool. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha dowlad goboleed Kiir Shabeelle oo ay weelinayaan saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM oo gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan kadib markii shalay lagu dilay askari ka tirsan ciidamada AMISOM ee howlgalka Midowga Afrika. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo gaaray tuulooyin dhowaan la gubay oo hoos taga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo sheegay ahmiyadda ay leedahay ku hadalka afka Soomaaliga. Diyaaradihii qaadka geyn jiray magaalada Muqdisho oo maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Johar. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Hiir Shabeelle oo kasoo horjeestay in Hiir Shabeelle ay la wareegto cisbitaalka weyn ee magaalada Johar. Munaasabad lagu fasaxayay akhrinta imtixaanka dugsiga sare ee Al Amin ee xerada qaxootiga dhadhaaf oo lagu qabtay gudaha iskuulkaasi. Aabo Soomaaliyeed oo muddo 2 sano ku xanuunsanayay tuulada Joor Soomaali oo hoos timaada magaalada Johar ee caasimadda Hiir Shabeelle ayaa waxaa deeqo lacag oo lagu baarayay aabahaasi soo gaarsiiyay walaalo muslimiin ah oo jooga dunida dacaladeeda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ayaad warkayaga ku daawan doontaan daawadayaal u diyaargarow warka Africa Cable TV oo dhammaystiran.